gudoomiyaha degmada dhirkeeg iyo ee gobolka sool jaamac cabdi xanaf ayaa waxa uu tacsi u diray garaad abshir oo lagu waasay deegaanka gobolka buuhoode. waxaan horta marka hore halka tacsideynayaa garaad abshir saalax maxamed cali, ilaahay hau naxariisto, naxariis jannada allah siiyo, janna firdowsana allah ka waraabiyo, ehelkiisiina ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. garaad abshir saalax maxamed. waxaa kale oo jaamac cabdi xanaf ee gudoomiyaha degmada dhirkeegeyo uu soo dhoweeyey nabadaynta beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay dhowaan, waxaana uu soo dhoweeyey sida ay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya ay doorka muhiima uga qaatay nabadaynta beelahaasi. oo hambalyeynayaa madaxweynaha maxamed maxamuud siilaanyo, ilaahay sharaf ha siiye, uu si wanaagsan arrinta uga qayb qaatay. axmed maxamed maxamuud siilaanyo, uu si wanaagsan uga qayb qaatay arrinta iyada, ilaahay sharaf ha siiyo. waxaan u hambalyeynayaa wasiirada arrimaha dhagalay oo dhan baan u hambalyeynayaa. waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee xoogga badan baan u hambalyeynayaa hawshaas siday uga qayb qaateen ayaan u hadlinayaa. waxaan dudayaa haddii arrintaa ayn dhumay iyo ayn joogin dabataag ciidamadaas joogin, intaa waaba laga badnaan lahayd, dhibashadu waaba ka badnaan lahayd. nin kastoona haygu nabcaysan hadalka aan ku leeyahay waa hadal xaqa run ah. midda kale waxa weeye haddaynu daaroon nahay, haddaynu reer hebel nahay, ayartoo dhalatay aynu ayartoo dhalatay baa arrintan dhex gelaya. warso tv buur madow, boqor buur madow cabdulaahi yuusuf iyo cadde heshiisiiyey, soo ti habar yoonis iyo ciidagal markay isdileen, soo innagii dhulbahanta heshiisiiyey, soo ti markii fiqishina iyo reer cilmi islaayeen, soo tii cabdiwaraabe iyo nimankii halka ka tegay soo kuwii heshiisiiyey. dadka yaa kala celinaya waa la heshiisiinaya, dad islaama waa la heshiisiinaya, hawshaasna waa la dhammaynayaa. nin islaama wuu heshiisiinaya, ninna ma odhan karo maxaad u heshiisiisay. war ilaahay ha laga yaabo, nin kastooba camalkaaga ku raacaya adduunka waad ka tegaysaa, nin kastooba camalkaaga ku raacaya oo wallaahi billaahi tollaahi run baan idin sheegayaa, ninkii xumaan ka taliya wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi waa la soo qaban, mar baa la soo qaban doonaa, ninkii wanaag ka taliyana wuu aayi doonaa. xaji axmed dabey wuxuu yidhi ilaahu ninba calooshii, ilaahu ninba calooshii. hadalka waxaan ku leeyahay khayr cabdi baahar samow, walaalayaal idinkaa dadka isku xiga, idinkaa wada dhashay, idinkaa ehel ah, idinkaa isku mid ah, war maxabad baan u guuri karaa nin baahar samow ah iyo nin khayr cabdiya? maxabad baan isku dhufan karaa? war waa dhibaato, waa wax aad iyo aad iyo aad looga gagashaa. hadalka waxaa iga keenay walaalayaal idinku raalliga ah, hadalka waa inaad heshiisaan. caqli baad leedihin, ilaahay caqli baad siiyey, culimaad leedihin, wadaadaad leedihin, codkar baad leedihin, sharaf baad leedihin, garaad baad leedihin, weliba garaad jaamac iyo waxaan leeyahay garaad jaamac, garaad cali abti arrintaa iyada ah waa inaad wax ka qabataa, iyo garaad cali buraale, labadaa garaad maasha allah. calaa kulli xaal sidaas ayaan idin leeyahay nabad. ciidamada qarankana waan hambalyeynayaa kulligood oo dhan meel kasta ay joogaan, guurtida tagtay ee halka iska xilqaantay ee aaday meesha laascaanood ee hawsha u nabadoodna iyadana waanu hambalyeynayaa. haddii ilaahay kuu roon yahay waa in nabad lagu soo dabaalaa, colaadu wax ma tarto, kala beer baa lagu qabanayaa iyo dhumay baa lagu qabanayaa iyo lascaanood halkan baa lagu qabanayaa. war haddaynu doonno hargeysaynu ku qabsananaa, haddaynu daacad iska naqa hargeysa daynu ku qabsananaa, waa inaynu nabadda aynu sax ka dhignaa oo nabadda aynu jeclaysanaa, waa wixii dhibaata waynu iska daynaa. dhinaca kale gudoomiyaha degmada dhirkeyga iyo gobolka sool jaamac cabdi xanaf waxa uu bulshada deegaankaas ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaa ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba dadka walaalahaa sidii la isku soo dhoweyn lahaa.